بسم الله الرحمن الرحيم maamulka gobolka Banaadir iyo dawladda hoose ee Xamar oo ka duuleysa dardargelinta iyo horumarinta shaqooyinka dawladda hoose sare u qaadista tayeenta ciidanka ilaalada deegaanka fursad siinta iyo shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed waxa taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar bulshada Soomaaliyeed ogeysiinaya in la qaadan doono ciidan cusub oo isugu jira leeli sarkaal saraakiil xigeeno iyo dabley si fursadahaasi ay ugu faa'iideystaan dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxa laga doonayaa shuruudaha soo socda ee lagu qaadan doono ciidanka cusub koow dadisu waa inay u dhaxeysaa 20 ilaa 25 jir waa inuu haystaa ugu yaraan shahaado dugsi sare ah waa inuusan lahayn wax balwad ah waa inuusan ka mid ahayn ciidanka kale ama shaqaalaha dawladda waa in uu haystaa warqad caafimaad oo cadeynaysa in uu badqaba jir ahaan iyo maskax ahaan waana inuu ka haystaa isbitaalada Madiina ama Digfer waa inuu la yimaadaa galfeel oo ay ku dhan yihiin xogta laga rabo oo dhameystiran sida cadeymaha heerkiisa waxbarasho warqadda caafimaadka warqadda dambi la'aanta ah afar sawir oo teesara ah waa inuu la yimaadaa damiin sarkaal ciidan nabadoon xilibaan iyo wixii la mid ah waa inuu haystaa warqadda dambi la'aanta ah ee hoggaanka baarista dambiyada ee CID-da waa inuu ka bixi karaa imtixaanka lagu xulanayo ciidanka loo baahan yahay anshax ahaan aqoon ahaan iyo jir ahaan wixii xuquuq ah waxa uu kala mid noqon doonaa ciidamada dawladda isqoristu waxay bilaabmaysaa maalinta sabtida oo taariikhdu ku beegan tahay 11ka bisha 3aad sanadka 2023 waxayna ku eegtahay 20ka bisha 3aad sanadka 2023 waxaana lagu qori doonaa xarunta gaadiidka dawladda hoose ee degmada Wadajir qofka waa inuu la socdaa qofka damiinka ka ah ciidanku waxay qaadan doonaan tababar ciidan oo dhameystiran dhamaantood waxaa la marsiin doonaa imtixaan mid kasta la heer ah sida uu qofku sheegto ama cadeyntiisa uu la yimaado maasanadiin